السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka hore dhamaantiin aya mar labaad ee wasiir kuxigeenka amniga taliyaha booliska Puntland madaxda wadaagsin taliyaha booliska degmada gudoomiyaha kuxigeenka gobolka dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. saaka waxaan joognaa oo ku sugannahay dhulkii dekedda garaacad. meeshan hadda aan taagannahay waxaa loo asteeyey wasaaradihii dowladda dhulka ay ku shaqayn lahaayeen weeye. waa dhul 200 200 dhulka waxaa loogu talagalay wasaaradihii dowladda qaybtii dekedda ka shaqayn lahayd oo qaabilsanayd howlaha dekedda, hadday amni tahay iyo hadday wasaaradda dekedaha tahay iyo hadday nooc kasto ay tahay. dhulkan baa ugu talagalay. hadda marka waxaa nala joogtaa wasaaraddii amniga iyo booliiskii oo isku duuban. waxaan rabnaa waxay saaka diyaar u yihiin qaybta iyagu ay lahaayeen inay calaamadsadaan si ay shaqadoodu u bilaabaan. marka kusoo dhawaada dhulkii waa kan aan ugu talagalay. haddii aleedmo dowladdu inay degto, waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan insha allah kusoo dhawaada. wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoonka shirkadda wadaagsin oo halka dhisaysa iyo maareeyaheeda, maamulka degmada deegaanka Garaacad, taliyaha saldhigga degmada Jiriiban, saraakiisha kaloo booliiska ay joogta, dhallinyarada iyo odayaashii khiyaarta kaloo jooga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan aan joogno sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Garaacad, waa dhulkii loo qorsheeyey dekedda Garaacad oo hadda qaybteeda hore gabagabada ay tahay. adeegii dowladdu halkii uu degi lahaa loo qorsheeyey wasaaradaha iyo booliiska. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, saaka aad baan ugu faraxsannahay halkii loo asteeyey booliisku inuu dego, inaan saaka halkan ku dhagax dhigo. aanan rajaynayno shaqadiisii inay degdeg u bilaabanto. saldhiggii booliiska oo dekedda oo halka ka shaqayn lahaa iyadoo la filayo qaybtii fayskii koowaad oo dekeddu muddo kooban kabacdi inuu hawl bilaabo, ayaan waxaan saaka diyaar u nahay safar dheerna usoo galnay inaanu halkan shaqadii booliiska aan dibdhac ku imaan aan horo u bilowno. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa kambaniga wadaagsan iyo maamulka degmada Jiriiban iyo guud ahaan deegaanka Garaacad maamulkiisa qorshaha wanaagsan iyo dhulka ku filan oo ay u qorsheeyeen adeega dowladdu inuu ka hirgalo iyo qaabka loo naqshadeeyey oo loo dhigay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. laakiin aad baan u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa qorshaha iyo naqshada iyo habka maaragtay laysu waafajiyey oo loo fariisiyey dekedan iyo qaabkeeda. saakana farxad gaaray noo tahay. intaasaan dhihi lahaa, waxaan ku dadaalaynaa annaguna inaanu qaybtayadi qaadanno. guud ahaan halkan annagoo ku marayna wasaaradda amniga oo dhan, haddana booliisku adeegiisii looga baahnaa inuusan ka dib dhicin waqtigiisii iyo shaqadiisii haddii aan laydno. bismillahi raxmaan raxiim. ugu horreyn taliyaha ciidanka booliiska Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga Jiriiban, gudoomiyaha deegaanka Garaacad, kambaniga wadaagsin dhammaantood, iyo mas-uuliyiinta kale halkan joogta baa saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu saakay joogno deegaankii Garaacad ay ka socotay mashruucii ugu weynaa Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba u lahaa. shalay baanu safarkan kusoo gaarnay deegaankan, u kuurgelid xaaladaha guud ee waddanka ka jira xag amni iyo xag horumarba. dekeddu meel fiican bay maraysaa, insha allah waxaan rajaynaynaa mar dhowna inay sii soo gabagaboobi doonto oo laga wada faa'iidaysan doono. saaka sida taliyuhu sheegay, waxaanu dhagax dhigaynaa maadaama mashruucaani mashruuc weyn uu yahay saldhiggii deegaanka Garaacad ee dekedda Garaacad oo saaka halkan aynu ka dhex dhigayno. insha allah waxaan rajaynaynaa mar dhowna inuu dhismihiisa bilowmi doono haddii aan la idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah amniga iyo horumarku mar walba waa wada socdaan. hadduusan amni jirin, horumar jiri mayo. marka waxaan rajaynaynaa insha allah si degdeg ah inaan mashruucaani ku bilaabin doono oo annaguna xagga amniga
مرور بايوريتي كوباد يلا بعد استحاد ورد بنتلان هو قام نتو سيد عبد الله هدنا اي مهمة كوباد يلا بعد استحاد بقول له هاي إن شاء الله واحد رجينا إنه دق دق سلقي عن كل اسمه دانه أتباع ما سنتين دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.